Mossad waa hay'adda sirdoonka qaranka Israa'iil oo ka mid ah 10 dal ee ugu sarreeya ee haysta hubka nuclear-ka ugu awoodda badan adduunka. Waa mid ka mid ah 3 laamood ee bulshada sirdoonka dalkaasi Israa'iil ay leeyihiin. Labada kale waxa ay kala yihiin Shin Bet iyo Ammaan, kuwaasi oo kala shaqeeya amniga gudaha iyo sirdoonka militariga sida ay u kala horeeyaan. Mossad inta badan waxa la shaqeeya sirdoon shisheeye oo ururiya macluumaadka ku saabsan horumarada dibadda ee halis gelin kara danaha Israa'iil iyo amniga. Hay'addu waxa ay wadataa howlo qarsoodi ah, waxa ayna leedahay unug la dagaalama argagixisada oo loo yaqaan Kaydon. Wax badan unugani lagama oga, laakiin waxa la og yahay inay ku jiraan dad dilayaal caan ah. Hay'adda sirdoonka Mossad waxa inta badan la shaqeeya hay'ado kale oo sirdoon. Mowduuca guud ayaa waxa uu yahay barnaamijka nuclear-ka Iran. Mossad waxa sidoo kale iskaashi la sameysay wakaaladaha sirdoonka bartamaha iyo bariga dhexe. Sirdoonka Israa'iil oo galaangal xoog leh ku dhex leh gudaha iyo banaanka ayaa inta badan mishinada ay fuliyaan waxa ay u badan yihiin kuwa dibadda ah, ayagoo inta badan sameeya dilal qarsoodi ah si aysan u wiiqin danaha Israa'iil. Waxaana jira dhowr howlgal oo ay ka fuliyeen dalalka Khaliijka oo ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta. Mishinadii ugu cajiibsanaa ee fuliyeen mukhaadaraadka Israa'iil waxa ka mid ahaa dilkii shirqoolka ahaa oo ay u geysteen Fadi Shaqaqi Oktoobar 26, 1995 kaasoo ka dhacay magaalo xeebeedka Siama ee dalka Malta. Shaqaqi wuxuu ahaa aasaasaha urur Islaami ah oo la dagaalami jiray Israa'iil, waxayna inta badan xoogga saari jireen dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Israa'iil ciidanka qarsoon ee mukhaadaraadka ah ayaa maalin kasta caalamka ka fuliya dilal iyo mishinno qarsoodi ah, waxaana dheer intaasi xogaha muhiimka ah ay kala baxaan internetka. Waxaana jira daandaansi hoose oo ay ku doonayso inay is arkaan dalka isaguna quwadda weyn ee Iran.